wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee somalilan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada berbera iyo sidoo kale isuduwayaal uu ka mid ahaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka saahil ayaa maanta la wareegay laba baabuur oo ambalaas oo loogu talagalay inay ka shaqeeyaan gudaha magaalada berbera kuwaas oo ay degmada berbera ku deeqday hay-adda magaceeda loo soo gaabiyo idsoma ugu horreyn waxaa ka warramay baabuurtan iyo ahmiyadda ay u leeyihiin magaalada berbera isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka saahil dr bashiir diiriye jaamac farxad bay noo tahay maanta in labadii ambalaas oo aada u qiimo badan oo aan dareemayno qalabka ku jira iyo waxa la socda had iyo jeer ambalaasya saas u raacsan lama helo oo oxygiintoodii macal wata oo adeegyadii kale ee qalabkii wata waxay u baahan yihiin in shaqaala tababaro la saaro oo waxaan halkan ugu mahadnaqaynaa oo alaabtan noogu deeqay ururka samafalka ee idsom sidoo kale waxaan halkan uga mahadnaqaynaa oo iminka maqan siciid gaboobe siciid sheekeeye oo isaguna ka mid a hay-adda idsoma ee qalabkani ku deeqday degmada berbera ayaa waxa uu sheegay in qalabkani loogu talagalay inay ka shaqeeyaan gudaha magaalada berbera isagoo intaasi raaciyay inay ku jiraan baaskiilada loogu talagalay in iyagana lagu sameeyo gurmadka amaba gargaarka degdega ah waxauu sidoo kale uu sheegay in ay degmada berbera ay ku deeqeen diyaaradaha loo yaqaano dronta ee xagga sare wax lagaga sawiro mahadnaqayaa dhammaan iyo dowladda hoose ee berbera siiba cabdishakuur inaanu maanta markaan usoo jeedinay u sheegnay qalabkan wuxuu yahay iyo qiimaha uu leeyahay iyo baahida uu u qabo dalku si deg dega intay shir uga galeen go-aansaday inay ka bixiyaan 300 dhaqaalihii ku baxaayey kaasi iyo soo raristiiba inay bixiyaan taasoo ay ugu talagaleen dadkooda baahan inay ugu shaqeeyaan waxaa intaasi kadib isaguna halkaasi ka hadlay xukiyaha dowladda hoose ee berbera cabdikariim aadan siciid oo ka mahadnaqay qalabkaasi ilaahay baana mahadle maanta inoo suurtageliyey runtii anaguna runtii markay nala soo xidhinay si deg deg a ayaan uga jawaabnay intii annaga nagu xidhinayd inaanu ka qayb qaadanno waana taa suurto gashay waa laba ambalaans oo casriya oo qalabaysan oo dhammaystiran oo wata laba afar baaskeeladood oo iyaguna first aidka loogu talagalay oo qorshuhu yahay marka ambalaansku uu mari waayo meelaha cidhiidhiga ah gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada berbera cabdishakuur maxamuud xasan cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka saaxil injineer axmed cusmaan xasan ayaa soo dhaweeyey baabuurtan ambalaaska ah ee loogu deeqay degmada berbera waxaan mar walba u mahad celinayaa oo aan ku laba jeer celinayaa wasaaradda caafimaadka oo halkan u joogo siduwaha caafimaadku siduwaha caafimaadku haddaanu la shaqaynin degmada iyo maamulka heer degma aanu la shaqaynin wasaaraduna may guulaysateen degmaduna may guulaysateen waxaa kaloo farxad noo ah in xafiiskii wasaaradda caafimaadka ee intuu gobol ka dhaadhacay degmo tegey inuu noqon doono xafiis aada u qalabaysan oo gaadiid ku qalabaysan oo maxaan ku hadaa MCH ku qalabaysan oo shaqaale ka badan 200 qof ay noqon doonaan kuwa ay ka howlgalaan insha allahu tacaala maanta waxaynu halkan ku gudoomaynaa laba ambalaas oo casri ah oo runtii markaan gudahooga aan albaabka sidaa loo furay ay wax walba u dhammaystiran yihiin dhinaca markaad saa qaanadaha hufurto waxaad moosaa farmasi wax walba yaallaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dalka jamhuuriyadda somalilan naasir cumar jaamac oo isna halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa sheegay in qalabkani wax weyn ka tari doono adeegyada caafimaadka ee ay degmada berbera gacanta ku hayso lakiin maanta waxaynu halkan marakan nahay ina dowladda hoose degmada berbera ku dhiiratay inay mid ka mid a adeegyadii dowladda dhexe ay ka mas-uulka ahayd inay mar labaad gacanta soo geliso iyagoo muujinaya kalsooni iyo diyaargarow ay u diyaargaroobayaan dhammaan inay adeegyada caafimaadka ee gobolka iyo degmadaba inay la wareegaan mukhtaar cabdiraxmaan maxamuud telefishinka qaranka somalilan berbera